dowladda federaalka iyo dowladda maxkamadda maamul goboleedyada way tashigii labadii maalmood ee la soo dhaafay ee ugu socday wuxuu ku dhamaaday guul saad maqasheen waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah inaan u shaqeyno Soomaalinimada inaan u shaqeyno waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno waxaan ku heshiinay dibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amnixumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaal lahayn ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata abaaraha oo Ilaahay aan ka baryeyno inuu naga dulqaado waxa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda marka haddaan ammaanka xalino waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo abaarahaas iyo fakhriga dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno inaan garbaha isqabsanno gacmaha isqabsanno ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno dan shaqsi ah dan gaar ahaanin aan ka tagno bacdama ay ummadda Soomaaliyeed kulligood la soo wada eegayaan inaan xal u keenno waxaan ku heshiinay hawlgallada si degdeg ah inaan u bilowno oo ummadda Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiino aan isu diyaarino qolada nabadiidka ah aan isu diyaarino sidii meelaha ay haystaan oo ay ummadda ku dhibaateenayaan aan uga dulqaadno beesha caalamka marka beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalki keenno haddaan Soomaalinahay cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan cid kale oo dalka noo difaacaysa ma jiraan cid kale oo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyaguna waad mahadsan tihiin insha allah waxaan rajaynaynaa inay soomaaliya dhibka ka baxdo waxaan ummadda soomaaliya ugu duceynaynaa in abaarahan iyo colaadan ilaah ka dulqaado shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gacan iyo garab nagu siiyaan maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaa dantooda guud ayaan ka shaqeynaa dan gaar waa ka tagnay madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan wada tashi ah ku yeeshay magaalada muqdisho intii u dhexeysay 15-kii iyo 16-kii bishan Abriil 2017 kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kobcinta dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha xaaladda abaarta ee ka sii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan keentayna barakac baahsan madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba iyo beesha caalamka madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdeg ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca madaxda waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa
taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdama ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si degdeg loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo aan ku celiyo qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi-socodka doorashada ee 2020. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhaweeyeen qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirakoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisada iskaashiga cusub New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambeyn, waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.